qarigeen iyo burjukadeen ya taala marka aqli gal ma tahay dhargaada iyo burjukadaada halku yaalo yaan ka qaadanaya dhargayga iyo burjukadeeda soo dhiganaya absolute waa waxaan dhici karin waa riyo in goofti iyo liimaada masaakiinta dhaxdeeda la yimaado iyo la duuba laga hadlo dad lacay ma ongolin aqbali mayno waxayna noo ku dhimayna gaalka ayaa hadaan tago ama dhuuso ma reeb tago ma dhihi karaa meeshaanan maaragtay ii sheeg wax igaaga dhex jiraan ma dhihi kari annagu inaad dadka dulmino meeshaan uma taagnin in nala dulmiyana ma aqbali karno dadkan oo sheegay inay iska leeyihiin mulkiyadda dhulkan oo ku yaalla deegaanka burdheere oo wax ahaan ay wadaagaan degmooyinka hiliwaa iyo gobolley oo ka tirsan gobolka banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho xooggan ka yihiin shakhsiyaad ganacsataa kuwaas oo ay sheegeen inay boob ku hayaan dhulkooda waxa ay tilmaameen in ay shakhsiyaadkaasi la wareegayaan dokumentiyo been abuura waa sida ay sheegeen isla markaana horey u soo kansashay maamulka gobolka banaadir waxayna tilmaameen in shakhsiyaadkaasi doonistoodu inay tahay in ay boobaan dhulkan oo gaaraya 17,000 oo boos waa sida ay sheegeen dadkani waxay tilmaameen isla markaana ay soo bandhigeen dokumentiyo caddaynaya lahaanshaha mulkiyadda dhulkan iyagoo si gaara ugu mahadceliyay maamulka gobolka banaadir maadaama ay sheegeen in ay dhulkan ku soo celiyeen gacanti lahayd oo ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin dhulkanna uu yahay abka ab oo dadkii iska lahaa dhulkan hadda ay taagan yihiin qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen madaxda qaranka iyagoo ka dalbaday in shakhsiyaadkaasi laga qabto haddii aan laga qabinna ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahdin oo jawaabu ah tillaabooyinka qaldan oo ay qaadayaan dadka doonaya in dhulkan ay boobaan waa sida ay sheegeen dadkani waxaan ka cabanaynaa maanta oon meeshaan isugu nimiday dhulkan saad ogtihiin soomaalidu haddii ilaahay qadro dhulka way wada leedahay waana kala leedahay meeshaan aan joogno dadaa iskale waa la og yahay haddii ilaahay ku idmaayo waxaan meediyaha ka arkaynay dad anagaa le dhahayo qaylaaya haddana warka hore eed iyo cay ku daraaya anagu ma rabno inaan cid ugudub waxaad gudubno inaan cid ayna ma rabno dad waaweynaan nahay waxaan rabnaa inaan maaragtiyaa waxa jira sheegno dhulkan dadkii lahaayaa jooga haddii ilaahay ku qadiraayo sida la wada ogyaho dowladdu og tahay haddii ilaahay ku idmaayo dhulkan waxaa ma taqaanaa la kansalamar dhowr jeeraa la kansalamarya la mee saddexaa la kansalaayay maxkamaddaa og gobolkaa og haddii ilaahay ku idmaayo dadkii lahaaya dhulkan jooga waxaa soo geli kara dadkii lahay qofkii kala macaamila amba sadaqaha ku siiyo ama beesaha ka qaato khayaarkiisa uu leeyahay laakiin in korka looga soo degto ma cunanto arrintaasu waxaan leeyahay arrintaasa laga waantoobo wa aqlicilihaynaa dadka qaylahay waxaalna walaalahaynow sidaasi ka duwan wax ku jarshaan leenahay idinkoo mahadsan aniga hadda meeshaan aan ku dhashay gaalka ayaa haddaan tago amaan dhuuso ma reeb tago ma dhihi karaa meeshaanaan maaragtay ii sheeg wax igaaga dhex jiraan ma dhihi kari qofkana xaquuqda iyo ixtiraamka aan aniga leehay ay iyada leedahay aan anigana leh taas waxaan rabaa walaalahayn laguma yeesho barabaganto iyo tukumiiti oo felsa oo mar hore qadka ka baxay laguma yeesho tukumiiti qofkii wadato ha aado sharciga waddanka sharciga uu leeyahay gubernator uu leeyahay bar waxa uu leeyahay madaxweyne uu leeyahay waxaan rabaa marka xadgudub dambo inuusan dhicin waa u aqli celiha inay dadka mas-uuliyiinta oo ka dhashay dhulkan u dhashay aan la aflagaadayn oo 24 hours aflagaadada lagu wado taas horta waa ka waaniha nimankan walaalahayna waxaan ka hadday wax sharciga wataan waa soo dhaweyhaynaa ha yimaadeen meesha lagu kala baxo oo sharciga joog laakiin inaan in goofka la yimaado meediya la keenay uun maalin walba laga hadlo la yidhaahdo sheeg walaxaan leenaa sax maahan waxaa wax lagu lahaadaa waay lahaansho tukumiitiya wax lagu lahaasha qofkii tukumiiti iyo goofley hadda dadkan meesha joogo oo rag iyo dumar leh waxaa waaye dadkii oo cabahaya waay waxaan umalaynaa hadda qoraxda hadda saacaddan jirto inaan rag iyo dumar waxay isugu yimaadeen aysan baadil iyo dulum ahayn waxaan rabaa marka dadka 24 saac tashuushka ku furaayo burdheere iyo eeriyadiisa waxaan rabaa inay ilaahayna ka cabsadaan annakana aanan aynugu xadgudbin xadgudubka markuu bato annaka waa daalaynaa haddaan daalnana xadgudbisheeg inaan dadka iska dhicin ay tegi marka in heerkaasi aan ugula geynin ixtiraam aan weli u haynaa islaamnimo iyo walaalnimo iyo galgacalaan weli u haynaa aflagaadada iyo hantida taynaa ay sheegayaan inay ka waantuubaan waxaan rabnaa dadka milkiyadda sheeganaya dhulkan kaxari iyo burdheere iyo surur iyo faragooy iyo abisaaq
ملكيتها هيركي اسكال والا يغانا ان شر جرائد لقبتها قول اسكو حيرو اما الصحافة ان لو يرى اللي راس دعوضان قبنانا ملكيت لقوهي مايو قولك وحان ربنا ماشا ان تاقن هاي ايا ميلاها ان شيغينو لمان تود دادك اسكال هاي قداشا ينقا تاقن يهين انقو عدكو دكو هالاينو ايام وحان ربنا وراركا مركز تنقصو الله اللامنا ايا ادولا ان لغا بوبا وحكما جيران واي دادك قداشا ايدي تاقن دول مبوبي كران داد مبوبي كران داد مساكينة oo goofkay ku dhasheen ay awowayaashood ka dhaxleen ilaahay hadda dhax dagan waayay lacag ay wax ku booban ma haystaan malaafi ay wax ku booban ma haystaan dawladda sida Soomaalidu u leedahay u leeyihiin maana si gaar ah dawladda u malaha abkowayaashood waxay ku dirir jireen waa kuwan adag muunaha yaqaan sooyinkan ayaa goofaan cadawga looga celi jiray Soomaaliya hadda cadaw isku ma aha walaalaan nahay annagu inaad dadka dulminno meeshaan uma taagnin in la dulmiyana ma aqbali karno dawladdana sida dadku u leeyahay u leenahay in la dulmiyo dawladda madaxayna lagu dulmiyo ma aqbali karno waxaan rabnaa dadka mas'uuliyiinta ee annaga si gaar ah dawladda noogu matalo inay xaq islaameed noo qaadaan annagu dawladda noogu matalaan hadii nala dulmaayana in dadka naga dhiciyaan dawladda ay ula mid yihiin si gaar ah annaga noolama jiraan waxaan rabnaa in aflagaadada iyo dacayada markasto ayaga ku dhacayso nimanka hadda ka imaanaya warkaas inay ka istaagfaartaan mar lamaanna aynan lagu soo laaban waa uga digaynaa ha ka tanaasulaan yaynan lagu soo laaban milkiyadda oo inta goofo aan soo sheegnana qofna laala ma jirto annaga iskale dawladdana way ogtahay hadda ani goofkayga cabirahayo ee maanta dana uga gasho heshiis la sameeyay ee ah aniga in lay goofkaas heshiis aan ka galaayo keenana galaayo ganacsato nin xoolaysto usuna rabo inuu goofka maal gashado heshiiski markaas dhaqan galay 1983 warqadi ahayd ee cadday haysay in goof la lagala heshiiyo ninkii wato welcome lana ma diidan ninka haysan in xoogaayana waxaan leenahay walaal u raali ahow waddanka sharciya ka jiro dowlad federaal ka jirto amniga ka jiro oo booliisa gobolki banaadir waa maasay gudoomiyaha gobolka banaadir iyo duqo magaalada yuusuf xuseen jimcaale madale madaxweynaha sidoo kale heeyada garsoorka sidoo kale annaga cadaaladan rabnaa dad dulmi mayno cidda aan cadaalad ku socon eena dulmi hayso waxaa noo dhexeeya sharciga waa aan golnahay kama weynin sharcigaasaa naga weyn waa meesha loo naqaayo laba qof hadday isqabsato hadday wax ku helaan dacwada wax ku helaan ma diidanin laakiin in goofti iyo la yimaado masaakiinta dhexdeeda la yimaado iyo la duubo laga hadlo dad lacay ma ongolin aqbali mayno waxayna noo ku dhimayna dhergeenii iyo burjukadeenii ayaa taala marka aqli gal ma tahay dhergaada iyo burjukadaada halku yaalo yaan ka qaadanayaa dhergeegii iyo burjukadeeda soo dhiganayaa absolute waa waxaan dhici karin waa riyo waa madadaalo dadka riyada ku jiro oo walaalheen waxaan leenahay horta dadka masaakiinta ah oo madluuminta ama dulmi kartiin dad aad idinka dulan waxooda aad ku qaadan kartiin maahan shalay yaa iyadoo dowlad joogto oo xoog leh oo maaragtaa mabaadi hanti wadaaga wadata ee qofkii hadla la dilayo yaan ka dhiidhinay maanta macaadallah iyo aan waxaynii loo soo noqday federaal ah suuragal ma ahan waxaagayaan qaadanayaa marka dhulkan annaga leh oo waa xaqeena dadka walaalaheen waxaan u sheegaynaa xoogna igaagama qaadi kartaan hadal meel lala yimid oo dhacnac la yarina idinkaa ku ceebo wax kuma qaadi kartaan dad mas-uuliyiin oo loo gafayna dee xajigu suu sheegay weey ma taqaan ilaahay wuxuu yiri walaa tasiru waasiratu wasiru ukhra annagu u gafimayna cidna u gafimayno cidna oran mayna ma taqaanaa ee saasaa tahay laakiin waxaanan leenahay
وحان أمهد عليه إلا مدحوينها دالك دكتور حسن الشيخ محمود أو ديغانا المقدشو وسو جيستي إنو قرحيو وناجيو كردقا حتلقاي مشروع وين ماشان لي راهدو مارينا بي جدنا لو بحشلول مارينا وأمهد عليه إلا مقالة وحيقش حق أفقو يقشي انت نجسير يقشي انت لما قالت افكاد واي وافر كيلومتر مركب ماشان انقو عن ديار اوناي قوفه هيني او ابيد اني مقالن نقطو او لقنو صندوق لدكتو انقا عن لقنو ني يميد بوب كو يميد اونا لقن ماشان واه ماشي دكا دولت دنقو متلا لقد دور الله هاي واه ماشي مدحوينا دلك لقد دور الله هاي دكي سواي دكا ماشان جوغ وحان ربنا on diyaar u nahay qodobka kala kulabaynaya annagoo maxkamaddu waa maadsantahay gudoomiyaha gobolka banaadir oo Cali Ugaas Cabdulla u horeeyay oo dhaqan gelshay sharciigan seer diyeesho waa maasan yahay jannada Allah ka waraabsho Umar Finish waa maasan yahay madana Dr. Yusuf Hussein Jimcaale ee ilaalishay xuquuqda deegaanka iyo goofa sharciigaasna ku dhaqmay asagana waa maasan yahay madaxweynaha dalka waa maasan yahay maxkamaduhu waa maasan yahay annagu sharciiga aan ku qanacsanahay una yeelimayna wax waxaan rabnaa sharcigaas waxa uu nasiihayo oo maaha dhul abeed ah dhul abeed waay meeshan dhul abeed waay ab isaaqa la yiraahaa burdheera la yiraahaa xaji abdiya la yiraahaa nimaaran geedaha saas u tilmaami karin inuu biriga diyaarad inta wax ku cabirtay dukumeenti marya habaaba oo la tago ma yeelino وحواي دكان وحاكم التلاق بارلمان كأي دولة حلبان اسمان محمد محمود اسمان حادول اسمان دكاجي واي كدور الله هاي صندوق ميشان دقال هاد واي هاد كجار شرعي على دكان كم التلاق بارلمان كتك محكمة دتك يا أنا الورقة ده اللي رح وراي دكان بينا لغود السنن حلبان دكاجي دكان كاي غود كتفا أنا صامن الشباب اللي تي في دكان كبرنر إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة